مقدشو labadii maalmood ee la soo dhaafay waxay gashay deganaan la'aan aan caga badan ku taagnayn. Waxay dadka reer Muqdisho saadaalsanayaan dagaalo ka dhex qarxa mucaaradka iyo dawladda. Balse labada ciidan ee dagaalamaya waa ciidamo dawladeed oo difaaca dalka iyo dadkaba u dhaartay. Dadkuna aysan ka filayn in ay sababtooda u qaxaan maadaama uu ciidanku yahay kuwa markasta qaranka u soo hara. Siyaasiyiinta xilka isku hayana uu xukunkooda yahay meerto. Muqdisho maanta waxaa ka jirta hubanti la'aan dhinaca nabadgelyada oo dadku waa dareen ku joog xaafadaha qaar ee magaalada waa ay haawanayaan oo dadka waa ay ka barakaceen oo waxa ay u jihaysteen koonfurta magaalada. Arintan ayaa ka dhalatay kadib markii 12-ka bishan golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sannadooda u sameeyeen hay-adaha dawladda, taasoo keentay in bannaanbaxyo looga soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey dawladda oo maalin ka hor ilaa iyo xalay fiidkii hore ka dhacay deegaano ka tirsan Muqdisho. Xilli xukuumadda, duubabka dhaqanka magaalada, culimaudiinka iyo ururada bulshada rayidka ah ay wadaan waan lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda, waana dareemayaa walaaca aad muujiseen. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda. Waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Meelaha ugu badan ee saaka ay dadka ka barakacayaan ayaa ah xaafadda Siigaare oo ciidamada mucaaradka oo aag cusub ay ka sameysteen. Qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadda Siigaare, agagaarka Mawlaca Macalin Nuur iyo xaafada kale oo ku teedsan kana tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa aroornimadii hore ee saaka ilaa iyo iminka ka barakacaya. Sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday dadka barakacaya ayaa la arkayay hooyooyin iyo caruur kor u sita alaabo yar oo ay ka qaateen guryahoodii ay deganaayeen iyagoona aadaya xaafado kale oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Dagaal qof idan ugu jirta malaha waddanka, dagaal waa ka daalay 30 sano dagaal lagu jiray. Dagaal wiil ah ku dhintay, maana wiil kuma dhasho. Annaga dhalinyarada waxaan nahay deegaankan, walaalow annaga dagaal dan noguma jirto. Labada dhinacba waxaan rajaynaynaa in wanaag laga shaqeeyo iyo nabadda. Haddase wax dagaala ma socdo oo dadka Alle ayay ka magangelayaan, balse dadka waa dareen ku joog xaaladan cabsida ah ee magaalada ka jirta ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen goobaha ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada. Malaayiinta qof ee ku nool magaaladan Muqdisho ayaa xilligan oo kale wixii ka dambeeyey 10-ka bisha barakeysan ee Ramadaan u diyaar garoobi jiray iibsashada dharka carruurta ciidda, balse farxaddaas waxaa haatan beddeshay cabsi dagaal, waxayna dadka tala ku noolka ah u jeedinayaan dhinacyada ishaya in ay sidan isu dhaamaan. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.